مكتبه وحرمها أبوه وين إعدادك صوبق ذا أي كهلان أقونت وحائل سوى جرين كمنهان سنة كهر إيضا ولغو رولين جرين بواق آد أبضان تكومينتية دولوداد إي وحيا بكالو مهيمة ما أنتو هالك نحوكو برندونا تبانك مكتبه ذا يوغو عانسان أدونك إيو كو أبوه وين سيدو كليتي وحانوك الهريسين دونا حبا إنتا إلا إكتها رولين تيدا مكتبات كستا مكتبه كوواد waa مكتبه kongareeska waa مكتبه adduunka ugu weyn sidoo kale tan waa مكتبه ugu caansan adduunka waana مكتبه rasmiga ah ee qaranka Mareykanka waxa ku jira tiro dokumentiyal ah oo muhiim u ah dalka Mareykanka tirada buugaagta taala مكتبه waa 167 milyan goobta ay ku taalo Washington caasimadda dalka Mareykanka tirada booqdayaasha sanadlaha ah waa 1.9 milyan oo qof waxa la furay April 24th 1800 Maktabadda labaad ee adduunka ugu weyn waa maktabadda Ingiriiska waana maktabadda ugu weyn Yurub sidoo kaleete maktabadani waxa ay qaadaa buugaag tiradooda ay gaareyso 150 milyan tiradaasi waxa ku korodho 3 milyan oo buug sanad walba marka laga tago weynaanta waxa ay leedahay naqshad cajiib ah waa dhismihii ugu weynaa ee laga dhisay boqortooyada Ingiriiska qarnigii 20aad ee la soo dhaafay badkiisuna waa ilaa 12,000 oo mitir oo laba jibaaran waa ogtahay in ka badan 24.5 mitir oo dhulka hoostiisa ee maktabadu in uu ku jiro taas oo u dhiganta dhismo 8 dabaq ah maktabadda saddexaad ee adduunka ugu weyn waa maktabadda dadweynaha New York waa maktabadda labaad ee ugu weyn dalka Mareykanka sidoo kale maktabadani waxa ay qaadaa 15 milyan oo buugaag iyo tiro kale oo ah waxyaabo ay ku sameeyaan cilmi baarista inkastoo ay ururinteeda aad uga yar tahay maktabadda Ingiriiska iyo maktabadda Kongareeska haddana waxaa soo booqday in ku dhow 8 jeer tirada dadka soo booqda maktabadahaas maadaama tirada sanadlaha ay soo booqda maktabadda dadweynaha ee New York lagu qiyaasay ilaa 17 milyan oo qof sanadkii oo ka duwan qaar ka mid ah maktabadaha kale ee liiska ku jira maktabadda dadweynaha New York waxa ay ka kooban tahay dhowr laamood oo ku baahsan New York oo dhan ma ogtahay in dhismaha maktabadda dadweynaha New York ay ku baxday ilaa 9 milyan oo dollar waxa uuna qaatay ilaa 16 sano dhisideeda maktabadda afraad waa maktabadda kaydka Kanada waa maktabad iyo xarun cilmi baariseed waxaa la aasaasay 1872 maktabadda shanaad ee adduunka ugu weyn waa maktabadda Shanghai waa maktabadda dadweynaha Shiinaha waxaa ku jira gudaheeda 50 milyan oo buug oo ku qoran afafka Japaneeska iyo Shiinaha maktabadda lixaad waa maktabadda dowladda Ruushka waa maktabadda ugu weyn Ruushka iyo Yurubta bari waxaa la aasaasay 1862 maktabadani waxa ay ku biirtay macadka Moscow waxaa ku jirta 47 milyan oo buug sanadkii u dambeeyay maktabadda waa la casriyeeyay waxaana ururinteeda lagu ballaariyay buugaag elektaroonik ah iyo muuqaalo dijital ah oo daabacaadyo qoraallo ah ma ogtahay in maktabadda dowladda Ruushka waxa ay leedahay buug yare u fura qof kasta oo isticmaala internetka maktabadda toddobaad ee caalamka ugu weyn waa maktabadda sharci dejinta Japan maktabadda sharci dejinta Japan waxa ay ka kooban tahay dhowr laamood oo waaweyn oo ku kala yaala Tokyo, Kyoto iyo Japan doorka ugu weyn ee maktabaddan oo loo yaqaan sharci dejinta Japan oo ka kooban laba gole waa inay caawiso xubnaha baarlamaanka qaranka Japan cilmi baaristooda tirakoobkii ugu dambeeyay ee maktabadda sanadkii 2016 waxaa la tiriyay tirada alaabta ku jirta ururinteeda kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 41.8 milyan oo walxood waxaa kale oo ka mid ah ilaa iyo 17.5 milyan oo buug 17 milyan oo wargeysyo xilliyeed ah iyo wargeysyo kale marka lagu daro 9 milyan oo noocyo yaryar ah iyo 100,000 kun oo qariirada ah ma ogtahay in hoolka dhismaha weyn ee maktabadda baarlamaanka waxaa ku jira weed ay ku qoran tahay luuqadda Japan
iyo Greek-ga. Maktabadda siddeedaad ee caalamka ugu weyn waa maktabadda dalka Faransiiska. Waa maktabadda ugu weyn ee ku taalla wadanka Faransiiska. Waxa ay qaadaa 40 milyan oo walxood ururinteeda. Waxaa ka mid ah ilaa 15 milyan oo buug iyo dokumentiyo daabacan. Waxaa intaa dheer ururinta map, qoraal, gacmeedyo, daabacaadyo, sawiro, qorshayaal iyo qadaadiic duug ah. Waxaa kale oo ku jira waraaqo badan oo warbaahin ah iyo muuqaallo. Iyo sanad kasta, maktabadda Faransiiska waxay iibsataa ilaa iyo 150,000 oo shay oo cusub. Taariikhdeedu waxaa laga soo xigtay maktabadda boqortooyada, kuwaas oo ay haysteen boqoradii Faransiiska tan iyo waagii boqor Charles V oo dalkaasi xukumayay sanadihii 1364 ilaa iyo 1380. Buugaagtii la ururiyay ee maktabadda gaar ahaan iyo guud ahaan dalka Faransiiska ayaa kordhay, waxaana la furay dhismayaashii maktabadda qaranka ee Faransiiska hadda iyo dabayaaqadii 1990-aadkii. Maktabadda sagaalaad ee adduunka ugu weyn waa maktabadda qaranka Ruushka. Maktabaddani waa maktabadda labaad ee ugu weyn Ruushka. Sanadkii 2016 waxaa qaadida ururinteeda lagu qiyaasay 37,800 shay, balse sanadkii 2016 waxaa maktabadda soo booqday 820,000 oo keliya, iyadoo la ogyahay in celceliska tirada dadka soo booqda sanadkiiba ay tahay 1 milyan oo qof. Maktabadda qaranka ee Ruushka waxaa ku jira dokumentiyo la ururiyay oo ka hadlaya dhacdooyinkii 2 qarni ee u dambeeyay ee taariikhda waddanka. Maktabaddan waxaa markii hore loo aasaasay inay noqoto maktabadda guud ee Imperial ee boqorada Ruushka, Gathering. Ma og tahay maktabadda qaranka ee Ruushka waxaa ku jira qaar ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan adduunka oo ay ku jiraan qariiradda adduunka ee 1707. Maktabadda ugu dambeysa ee 10aad. Maktabaddani maaha maktabadda ugu weyn dalka Shiinaha, balse waa maktabadda qaranka Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxa ay ku taalaa caasimadda Shiinaha ee Beijing. Waxa ay ururisay in ka badan 37,680,000 oo walxood. Waa xarun buugaagta qaranka iyo sidoo kale kayd weyn oo loogu talagalay daabacaadda qaranka. Intaa waxaa dheer, waa xarun qaran oo lagu ilaaliyo buugaagta qadiimiga ah iyo madxafka qaranka Shiinaha ee buugaagta qadiimiga ah. Maktabaddan waxaa kale oo ka mid ah daabacaadyo badan oo ajnabi ah, kuwaas oo ay sii wado ururintooda iyo ilaalintooda. Ma og tahay in maktabadda Shiinaha ay ka kooban tahay 280,000 oo buug oo naadir ah, oo ay ku jiraan in ka badan 1,600 oo shuqullo naadira ah iyo qayb ka mid ah boqortooyadii Shiinaha ee Hees iyo Yuan. Ugu dambeyn daawade, ma ka mid tahay dadka akhriska iyo maktabadaha jecel sida aniga? Nala wadaag oo qaybta faallada inoogu reeb.